ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tagay kulliyadda ciidanka ee Turkish Som ayaa la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Gorgor oo uu halkaasii tababar uga soconayay ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in kulliyadda Turkish Som ay soo saartay saraakiil iyo ciidan dalka ka sameeyay isbeddel amni isla markaana soo celiyay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen ciidanka qalabka sida taas oo horseeday in guulo wax ku ool ah laga gaaro dagaalka lagu la jiro Al-Shabaab ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay dawladda Turkiga kaalinka ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka qaranka gaar ahaan kulliyadda Turkish Som oo soo saartay saraakiil iyo ciidan wax weyn ku soo kordhiyay difaaca qaranka Soomaaliyeed guul ayaad keenteen waxaad runtii sidaan sheegay darsi lama ilaawaan u dhigteen cadawga oo aad idinka cabsada waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed waxaa aad idinka cabsada cadawga waxaan hubaa ilaahay idinkiis muddo kooban in cadawga dalkeenna looga xorayn doono gacmihiina aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiina kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood maanta waxaan idinku yimid inaan idin soo salaamo idin arko waxaanu nimid inaan soo dhaweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku galaysa halkan inaan u baarakayno inaan soo dhaweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelatay inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan dhahno congratulations inta kalena ilaahay idinkiis guul ayaan ayagana u rajaynaynaa ee dalkooda meelaha ugu habboon ay uga shaqeeyaan mar kale waan idin salaamayaa waxaan idin rajaynayaa guul waxaa la idinka sugayaa hawl culus iyo shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan wax kale oo yaala ma leh option kale oo idin furan ma leh waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga marka diyaar garooba physically u diyaar garooba mentally u diyaar garooba idinka oo ammaanadaas culus qaadi kara yaan rajaynayaa inaad xeradan ka soo bixi doontaan haddii la ilaahdo Bushra Cali Nadir CBA TV Muqdisho